maalmaha waxaan arkayay qoliyo xamar kale wiilal baan laga maxkamadeynaya. Wiilka markii hore ma cashati markii hore xagee ku ogeyd war iyo waayitoona kama hayo nimanka hadda la maxkamadeynayo loo qeyrin 2012 bay gaalkacyo yimaadeen shabaab baa kawaana u furay dadka laaya iyagaa yiri maskooladaha iyagaa u gaday 2012 ninkay ugu dambeysay baa shabaab wuxuu yiri shir jaraa'id qabto waxaa tiraahdaan wiilal baa gaalkacyana looga haystaa waxaan shabaab ahayn cadow aan anaga. saaxiibyaal meel kasoo aad joogtaan oo diyaar garoobo wararkiina waa xad taariikhda ay ku beegan tahay 12ka bisha July sanadka 2022 saaxiibil qodobada ugu waaweyn wararkeena waxaa qayb ka noqon doona weerar madaafiic ah oo xalay lagu soo qaaday xarunta madaxtooyada Soomaaliya amniga madaxweynaha Soomaaliya oo xalay halis galay madaafiic ku dhacday gudaha billa Soomaaliya hadaba wararkii ugu dambeeyay xaaladda Muqdisho madaafiicdu ku dhacday madaxtooyada qasaaraha ka dhashay iyo madaxweyne farmaajo oo la sheegay in xalay loola cararay dhanka ay xirada xalan ah oo garoonka airport-ka ku dhex taalan wararkii ugu dambeeyay Muqdisho madaafiicdu xalay ayaan xog badan kaga soo gudbin doonaa waxa kale oo saaxiib qaybka sidii shalay wararkiina aad ku daawateen ba khilaafkii ugu xumaa ayaa ka dhex jira gudiga doorashooyinka Soomaaliland laba garab ayaa kala noqday laba gudoomiye ayayna kala doorteen garabka hoggaaminaya Cabdi Xaashi oo gudoomiye ku doortay Muqdisho iyo garabka hoggaaminaya Mahdi Guuleed oo ina gudoomiye ku doortay gudiga Soomaaliland oo ah gudiga doorashada oo kii ugu horeeyay laba gudoomiye yeeshay khilaafka doorashada gobolada Waqooyi oo wali halkeedii ah iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa idin soo gudbin doonaa maxay ka wada hadleen ra'iisul wasaare Roble iyo odayaasha dhaqanka Garbahaare oo xalay halkaas ra'iisul wasaaruhu kulamo isdaba jooga la qaatay hadaba wararkii ugu dambeeyay safarka ra'iisul wasaaraha Garbahaare uu ku joogay waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaa idin soo gudbin doonaa sidoo kale channel-kan ayaa helay xog ku saabsan in Garbahaare odayaal lagu xirxiray iyo siyaasiin qarkoodna lagu xiray magaalada Muqdisho arintan uu ka dambeeyay Fahad Yasiin farmaajo odayaasha siyaasiinta lagu xirxiray Garbahaare iyo Muqdisho iyo duulimaadyada Garbahaare oo wali hakad ku jiray macluumaadyo ku saabsan ayaa idin soo gudbin doonaa waxaa kala qayb ka noqday gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland oo jawaab lama filaan ah siiyay odayaasha beesha Hubiye gaar ahaan beesha reer Dayni la kasoo jeeda ee murusade oo hanjabaad culus u dirtay Puntland haseeshe gudoomiyaha Mudug ayaa ka jawaabay hadaba muxuu ka yiraahdaa hanjabaadda ka timid beesha murusade iyo Hubiye oo dhanba Cabdiladiif Sanyare oo arrimahaasi ka hadlayno idin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo muhiim ah ayaa wararkeena aad ku daawan doontaan qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channel-kan subscribe ino dhig gambaleelkan taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada iyo xogaha gaarka ah halkan aan ku bayno saaxiibyar subax wanaagsan mar kale soo dhawaada waxaan soo ku bilaabi doonaa maxaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho warar dheeraad ayaa ka soo baxaya hoobiyaal xalay lagu garaacay madaxtooyada Soomaaliya iyadoo hoobiyaashana la soo sheegayo in qaybo ka mid ah ku dhaceen gudaha xarunta madaxtooyada qaranka taasoo sababtay in amniga madaxweynaha xalay uu galay qalqal aad u xoogan sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan madaafiicda yana la soo wariyay in bartilmaameedkoodu waa gudaha madaxtooyada qaybo ka mid ah ay ku dhaceen nawaaxiga madaxtooyada sida degmooyinka Xamar Jajab iyo Waaberi iyo waliba sidoo kale degmada warta nabada oo madaxtooyada ay ku dhex taalo saraakiilanka amaanka ayaa inoo sheegay in madaxweynaha xalayto amnigiisa halis weyn uu soo wajahday deetana markii dambe lala tagay ama la geeyay madaxweynaha xirada xalane oo gudaha airport-ka ku dhex taala halkaasoo aageedu yahay mid amaan ah al-shabaab ayaa la soo sheegay dhowr madaafiic ay ku rideen dhawaaqyo culculus oo madaafiic ah ayaa xalay saqdi dhex ku dul hoobanayay gudaha madaxtooyada ilaa shan hoobi ayaa la soo sheegay inay ku dhaceen hareeraha madaxtooyada iyo laba ka mid ah oo ku dhacay gudaha madaxtooyada waxaana la dareemayaa cabsi xoog leh xaafadaha ku dhow madaxtooyada in hoobiyaashaasi xalay ku dhacay ay noqon karaan kuwo joogta ah maadaama qasaare la xalay gaarsiin dadka shacabka ay ku dhaqan ama ku degan baxindaabka madaxtooyada oo hoobiyaasha ay ku dhaceen madaxtooyada ayaa la soo sheegay laba ka mid ah hoobiyaasha ay ku dhaceen gaar ahaan xafiiska hantidoorka iyo sidoo kale xafiiska wasaaradda maaliyadda ay ku leedahay gudaha madaxtooyada waxaa sidoo kale wararka qaar ay sheegayaan in xarun ay lahaayeen ciidanka nabadgelyada gudaha madaxtooyada ku dhex taala ayna madfac uu ku dhacay lama oga halka laga soo tuuray madaafiicdaasi balse dhowr jeer oo hore ayaa al-shabaab sheegtay mas'uuliyadda weerarada madaafiicda ah ee lagu qaaday xarunta madaxtooyada Soomaaliya saraakiisha madaxtooyada iyo waliba dhanka amaanka weli maysan ka hadal qasaaraha xalay ka dhashay madaafiicda lagu weeraray madaxtooyada
dhinaca kale waxaa muuqatay in amniga muqdisho uusan caga badan ku taagnayn marka loo eego weerarka xalay lagu qaaday madaxtooyada qaranka sidoo kale gaariga ismiidaaminta shalay lagu wararay taliyihii booliiska gobolka banaadir farxaan qarool uu ka badbaaday amniga caasimadda ayaa u muuqanaya mid halis weyn sii gelaya inkastoo dowladda federaalka soomaaliya ay isku dayayso inay xoogaa ay adkayso ammaanka laakiin waxaa muuqanaya in al-shabaab ay aad u kordhinayaan weerarada madaafiicda ah waga goor dhow shakadaha waxaan eegi doonaa garbahare iyo dadka lagu xirxiray laakiin sidii shalay wararkeenna aan kugu baahinaba khilaaf culus ayaa ka dhex jira guddiyada doorashooyinka ee somalilan laba garab iyo kala naqday laba guddoomiyeenay kala doorteen xubnaha guddiga doorashada ee kuraas xildhibaanada gobollada waqooyi ee somalilan garaan garabka uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare cabdi xaash ayaa iska dhex doortay guddoomiye iyo guddoomi ku-xigeen isla shalay waxaa dhacday doorashada guddoomiyaha guddiga doorashooyinka gobollada waqooyi garabka uu hogaaminayo mahdi maxamed guuleed garabkan oo ka kooban afar qof ayaa waxay guddoomiye u doorteen saleebaan caydiid cismaan halka guddoomiye ku-xigeenna ay u doorteen cabdishakuur heybe doorashadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo oo shalay galabna la doortay guddoomiye garabka uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka tani oo muujinaysa in laba garab ay kala naqdeen sidii shalay wararkeen aan ku baahinaba khilaafkan ayaa si weyn u dhexeeya madaxtooyada soomaaliya ee guddoomiye cabdi xaashim wasiirkii hore ee warfaafinta soomaaliya xildhibaan maxamed cabdi xayir maareeye oo ka mid ah siyaasiinta gobollada waqooyi lana safrin guddoomiye cabdi xaashi qoraal uu soo dhigay facebookis wuxuu hambalyo ugu diray xubnaha cusub ee guddiga afarta xubnood iska doorteen garabka cabdi xaashi waxayna tani u muuqanaysaa in xaaladdu ay sii xumaanayso bogga facebooka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa shalay galab lagu shaaciyay doorashada guddoonka todoba xubnood oo mahdi guuleed iyo weliba rooble ay soo magacaabeen kuwaasoo qadar xariir cismaan u doortay guddoomiye halka ku-xigeenna u doortay najiib xuseen jamcaale sidaa jenaalkeena uu xaqiijiyay xubno ka mid a siyaasiinta garabka guddoomiye cabdi xaashe ugu jira guddiga ayaa lagu soo warramaya in doorashadan aynaha ay dhankooda garab kale ay qabsadeen oo iskaga soo baxeen qaybtaasi sida muuqata khilaafka siyaasiinta labada garab ee gobollada waqooyi ayaa dib u soo labakacleeyey waxaana xubnaha guddiga doorashada laba garab markii horeba khilaaf dartiisa waa khilaaf xooggan uu ka dhexeeyey taasoo loo kala dejiyey laba hoteel oo labada dhinac ka kale imaanayay waa guddiga cabdi xaashi ka socday hoteel gaara la dejiyey guddiga mahdi guuleed kolkii horeba waxaa taagnay dood ah guddiga doorashooyinka siddeeda xubnood siday u dooran doonaan cabdi xaashi iyo mahdi guuleed isku haystay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa taasoo iyana dood culis ka taagnayd oo aan la maareen laakiin khilaafka ayaa bannaanka usoo baxay waxaana muuqanaysa in khilaafka uu gaaray heerkii ugu sarreeyey wixii war ay kusoo kordhay khilaafka doorashooyinka soomaalilan waa idiin soo gudbin doonaa maxay ka wada hadleen rooble iyo odayaasha dhaqanka ee garbahaaray kulamadii xalay ka dhacay magaaladaasi ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa xalay hoyga uu ka degaya magaalada garbahaaray ee xarunta gobolka sagada wuxuu ka bilaabay kulamo ujeedooyin gaara kale oo la xiriira socdaalkiisa iyo xaalada garbahaaray ra-iisul wasaaraha ayaa si gaara wuxuu u qaabilay odayaasha dhaqanka degmada garbahaaray wuxuuna marka hore ka dhageystay warbixino ku saabsan xaalada magaalada iyo sida loogu gudbi karo khilaafka xoogga le ee ka jira maadaama la gudagelayo doorashada sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa la hadlay waxgaradka garbahaare dadaalada dib uheshiisiinta iyo weliba sida xukuumaddiisa ay u bilaabi laheyd doorashada gobolkaasi gado iyo arrimaha la xiriira dib uheshiisiinta iyo sida loo xalin lahaa cabashada garbahaare ay ka qabaan maamulka jubbaland maadaama garbahaare ay taalo kuraas aqalkaasa waa kuraasta golaha shacabka kulankan waxaa sidoo kale goobjoog ka ah ugaas maxamed ugaas xaashi ugaas xirsi iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda soomaaliya oo la socday ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha ayaa ugaaska kaga mahadceliyay kaalintiisa nabadeed dib uheshiisiineed ee isku haya bulshada ku dhaqan gobolkaasi gado ee koonfurta ah soomaaliya ugu dambeyn ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa ugu baaqay dhaqanka gobolkaasi gado inay xoojiyeen dadaalada xaluhelista iyo sidii loogu gudbi karaa caqabadaha ku geedaameen arrimaha doorashooyinka maxamed xuseen rooble ayaa maalmihii ugu dambeeyey booqasho waxuu ku jeegay deegaanada jubbaland isagoo horay garbahaare booqashada ku tegay tatii ugu horreysay waxaana ka horreysay magaalo xeebeedka kismaayo booqasho uu ku joogay si kastaba socdaalka rooble ee jubbaland ayaa ku soo aaday xilli haatan la gudagalayo doorashada soomaaliya maadaama heshiis rasmi ilaa hadda aan la gaarin ma jirto natiijooyin wax ku oolaa ka soo baxay laakiin shirkii xalay waxaa ka soo muuqday taliyaha booliiska wasiirka arrimaha gudaha wasiirka waxbarashada kan wasiirka gaashaandhigga wasiirka xigeenka waxbarashada dubabka dhaqanka iyo dhammaanba siyaasiinta ka soo jeeda gobolka mudug waa gobolkaasi gado gaar ahaan xubnaha ku beelka ah madaxweyne farmaajo
hadaba idoo saas ay tahay dhinaca kale janaalkeena waxa uu helay macluumaad uu sheegaya in odayaal iyo siyaasiin dawladdu gaar ahaan Fahad Yasiin farmaajo ay ku xirxireen magaalada Muqdisho iyo waliba sidoo kale Garbahaare warar dheeraad ayaa ka soo baxay qorsha taageerayaasha madaxweyne farmaajo ay ku doonayeen in musharrixiinta ay wataan ay ku soo baxaan liiska madaxda loo magacaabayo doorashooyinka Garbahaare waxa magaalada Muqdisho jirjira ku qabtay ekis xildhibaan Cabdullaahi Cali Bob oo sheegay in laba safar laga hor istaago iyo uu ku tagi lahaa magaalada Garbahaare isagoo taasna ku eedeeyay hay-adda NISA waxa uu sheegay in sidoo kale loo diiday in gobolka uu tago Cabdullaahi Cabdi Jaamac oo musharax xilka waa xilka xildhibaanimo kursigiisuna uu yaalo magaalada Garbahaare jufadiisuna ay tahay reer Siyaad sidoo kale magaalada Garbahaare ayaa waxaa lagu xiray odayaasha beeshaas oo loo diiday in ay la kulmaan ra-iisul wasaaraha oo ay u sheegaan dhibaatada jirta ekis xildhibaan Cabdullaahi Cabdi Magan waxa uu sheegay in labadii maalmood safarkoogada uu ku joogay waa safar gado ku tagi lahaa laga baajiyo diyaaradina laga reebay wuxuu intaa ku daray kuna eeday arrintan uu ka dambeeyay taliyaha hay-adda NISA Fahad Yasiin iyo ku-xigeenkiisa Cabdullaahi Kulane wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaare Roble in xaaladda gada iyo weliba Garbahaare si hoose u eego odayaal siyaasiyiinba lagu xirxiray Garbahaare iyo Muqdisho dhibaatana ay wajahayaan dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore waxaan ogaanay in magaalada Muqdisho ay ku celisay diyaarad ku wajahnayda Garbahaare oo saarnaayeen 20 rakaab ah kuwaasoo loo diiday inay tagaan magaalada lama ogaa sababta Fahad Yasiin iyo weliba ku-xigeenkiisa Kulane oo arrintan u sameynaya laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in odayaasha qaarkood ay ra-iisul wasaaruhu u gudbin lahaayeen xaaladda dhabta ee ka jirta halkaasi waana sababta loogu diidayo sida wararka qaarkood ay sheegaya in ra-iisul wasaaruhu ay la wadaagaan macluumaadka halkaasi ka jira dhinaca kalena saaxiib Al-Shabaab ayaa sheegatay madaafiicdii xalay lagu weeraray madaxtooyada war hadda ka soo baxay Al-Shabaab ayaa soo qaadan doonaa tiraf madaafiic oo xalay lagu weeraray xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxaa mas-uuliyiintooda sheegatay Al-Shabaab ilaa 7 madaafiic ayaa Al-Shabaab shaaca ka qaaday inay ku weeraray villa Soomaaliya iyagoo dhammaan madaafiicdaas ay ku dhaceen gudaha madaxtooyada sida lagu sheegay warka ka soo baxay Al-Shabaab dadka ku nool aagga madaxtooyada ayaa sheegay in xalay saqdi dhexe ay weeraray madaafiic ilaa 5 hoobiya ay ku soo dhaceen xeendaabka iyo afafka hore ee madaxtooyada ma jirto wax wara ka soo baxay hay'adaha amniga gobolka Banaadir ee kan ku saabsan madaxtooyada madaafiicdii xalay ku soo dhacday halkaasi laakiin Al-Shabaab ayaa sheegay inay sii xoojin doonaan weerarada kala duwan ee ka geystiray magaalada Muqdisho oo ugu horreeya weerarka ismidaaminta ee shalay ay rabeen inay ku qarijaan taliyaha booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale weerarkii madaafiicda ahaa Al-Shabaab sidoo kale waxa ay sheegteen inay kordhin doonaan duqeymaha madaafiicda ugu dambeynna Puntland ayaa si kulul kaga jawaabtay hanjabaad ka timid odayaasha beelaha wiye gaaraan beesha Mursade gudoomiyaha gobolka mudug Cabdilatiif Muuse Sanyare ayaa jawaab kulul ka bixiyay hadalkii ka soo yaray odayaasha reer Muqdisho isagoo si adag u dhaliilay garsoor waa odayaasha reer Muqdisho si adag u dhaliilay garsoorka Puntland iyo xukunada dilka ay lagu xukumay xubnihii shabaabka ahaa gudoomiyaha gobolka mudug dowlad goboleedka Puntland ayaa weydiiyey odayaasha qabiilada beesha Mursade oo dooda ka keenay ragga shabaabnimada lagu helay ee lagu xukumay halkii ay ku ogaayeen wiilashooda tan iyo 2012 ilaa hadda oo Al-Shabaab madax jibinta iyo qarxida u qaabilsanaayeen Cabdilatiif Sanyare waxa uu sheegay in marna aysan ka aqbali doon beesha hooyee Mursade in haddii isku dayeen colaadin ama shacabka reer Puntland ay waxyeelayaan ay mas-uuliyadeedu ay qaadi doonaan laakiin uu sheegay in ka Puntland ahaan ay go'aanada maxkamadaha ay gaarin ahayn kuwa saxa dhalinyaradan ahayn kuwa qirtay dambiyada lagu soo eedeeyay waa kan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo ka hadlaya eedda culus ee u soo jeedeen odayaasha beelaha wiya isagoo iska baryeelaya maalmaha waxaan arkayay qolyo xamar kale wiilal baan laga maxkamadeynaya wiilka markii hore ma cashadi markii hore xagee ku ogeyn wariya waayo toona kama hayo imanka hadda la maxkamadeynayo loo qeyrin 2012 kii gaalkacyo yimaadeen shabaab baa kawaana u furay dadka laaya iyagaa yiri maskooladaha iyagaa u gaday 2012 kii ninkay ugu dambeysay baa shabaab wuxuu yiri shir jira id qabto waxa tiraahdaan wiilal baa gaalkacyana looga haystaa waxaan shabaab ahayn cadow annagu aan leenahay ma jiro ama af qabiil ku hadla ama af shabaab ku hadla qolo noo qabiila annaga halkaana ma fadhido meel kalena ma joogto waxaan la qabiil lahayn ma jiraan waxaan la qabiil lahayn nabadda waxaan la qabiil lahayn wanaagga waxaan la qabiil lahayn dowladnimada waxaan olanahay waa shabaab kaliya cidii wax kale akhridaan haddii shabaab luuqadooda ku hadlayaan 12 sano iga maqnaan ama 8 sano iga maqnaan
wiilkay waa ceeb kastaleyno gaalka ciyaarka waa nagu furay warka waanka waa loo furay wiilka bas kala dara waa loo iibshay dadkana laa baa la yiri annaguna waa qabanaynaa idan la ciddu yahana maxkamad baan saaraynaa askaanan geynaynaa markii maxkamaddu dhamaato hadaan wax ku helo haddaan wax ku weynana waa sii daynaynaa hana u qaadanina qofka qabanaa ma dhinto shan kun oo qof baanu baa sii daynaa qofka dambiilaha keliya aanu dileen ilaahayna nagu cadilaya dambiilo shabaab ah oo wax dilay inta qabanno qabiil u sii dayn mayno qabiilku ama ha eriyo ama boqol qof ha dilo ama qabiil kale wadaha u istaago qolo aan la qabiil lahayn ma jiro qolo aan qabiil u haysanaana ma jiro dadka qaylinayana shabaab baa adeegsanaya shabaab baa luqadaa iskale iyagaa qabiilka dabada ka soo qarnuufanaya iyagaa keenaya iyagaa odhanaya hadla kuwa haysta marka iyo shabeellada hoose haysta iyo kuwa meelaha odayaasha uga saajaba isku qabiil baanuna iyaga qabqabsado kaga aargoosta kuwaani hadday maxkamaddu ku xukunta dil oo shabaabnimo lagu helo badbaadi mayaana waa laynaynaa meesha jaan kunaynaa waxaana wakiil uga nahay qof kastoo soomaali ah dowlad kastoo soomaaliyeed qof kastoo wanaag rabaan wakiil uga nahay anagu qof xumaan aan u haysanno iyo qof aan qabiil u naqaanaana ma jiro dalkan iyo dadkan wixii ummadda ka reebay oo tobankii sano lasoo dhaafay ama dhowr tobankii sano ummaddan ka reebay waa argagixiso argagixisada annagu reer nooma leh ciddii reer ugu qaraabaysana iyaday u taallaa argagixisada argagixiso uga